waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga akhristo isha ama duco lagu akhriya qofka markay ilku dhacdo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah nin joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaasoo ah Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu u yimid uu ku yiri miyaad xanuunsanaysaa, uu haa ku yiri, kadibna uu adkaar ku akhriyey. Adkaartaas kilibka horey ku jirta, qofkii rabay inuu dhegeysta ha dhegeysta, insha allah linkigana waa soo raacin doona. Intaan ducada idiinla wadaago, waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiidkan nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo qatarteeda kuu sheegaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alcaynu xaq, isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormaraayo, qadarka ilaahay wax ka hormari lahay, hadday jiraan waxay noqon lahayd isha. taas waxay ku tusaysaa isha inay qatar tahay. bal nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale, uu yidhi, isha geelka waxay gelisaa digsiga gelisaa. macnaheeda geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabriyay gelisaa. laakiin alxamdulilah nebigeena sala allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. duco waxaa jirta lagu akhriya qofka isha hayso. ducadaana Jibriil ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ku akhriyey. haddaba ducada maxay? xadiidkana waxaa wariyey imaam muslim. caaisha ayuu ka wariyey. caaisha radia allahu canha waxay leedahay, Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku akhrin jiray dikrigan ama ducada, bism illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. bism illaahi yubriika, magaca ilaahay, wax walba magaca ilaaha lagu bilaabaa, magaca ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca ilaahay ha kuugu caafiyo. tii hore haddaa xasuusataan waxayd bism illaahi urqiika ayay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay bism illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika. dhib walba wuxuu raba ha noqdo dhibka, xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haayo ama ruuxaaga haayo. jirro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa maqaara kaafi ama dhiiga kaa yimid korka waay, jirro qaarkoodna ruuxeeda ku dhacdaa. wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walboo ku dhibaayo allah kaa caafi. waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad, xaasid walba, fiiri xaasidka meel walba uu kusoo noqnoqono, iyo wamin shari kulli dii cayn, iyo qof walbo il xun. dadka isku ilma ahan, qaar waxaa jirta ishooda musiibata saantii kuu fiiraan dhulka kugu tuuraayo ayaa jirta. waxaan kaloo kaa magangelinaa qof walbo il xun. qaybta u dambeyso ah, wamin shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas calalcaam waay, si gooniya loo sheegay. sababta ma taqaanaa? qof walbo oo illeh waa xaasid waaye. qofka xaasid qaar waxaa dadka haduu xaasida waxaa la inaysan ilki aan si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo ciil ku haya, laakiin qofku ilay haddaa aragtid waa xaasid waaye. laakiin dadka fiiri xaasidka iyo qofka ishale, qofka ishalaha ka sii xun qofka xaasidka ah, laana qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyaywa. laakiin dadka xaasidiinta qaarkoodo xaasid uu xura in nicmadan kaa tagta laakiin ilma laha. ugu dambeyntii walaalayaal, ilaahay subxaana watacaala ha naga ilaaliyay isha iyo wax kastoo xun. waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid oo qof xanuunsan haddaa aragtid ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku akhrisid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. ducada hal mar kalaan kusoo celinaa, si tartiibna uu akhrinaa, hal xifdiyo hana la gudbi, hala bar walaalaha kale hala bar. bism illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. mar kalaan ku celina, bism illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika
ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين حفظي ولا لها كرنا أسي قدبي جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.